qaar kamid ah hodayaasha dhaqanka gobolka Karkaar oo maanta shir ku yeeshay xarunta gobolka Karkaar ee magaalada Qardho ayaa waxa ay ka soo horjeesteen hanaankii loo maray xilka qaadis lagu sameeyay xildhibaan Maxamuud Maxamed Barre oo kamid ahaa 8 xubnood oo dhawaan baarlamaanka Puntland ay xasaanadii ka qaadeen. Cali Barre Ciid oo kamid ah odayaashii qabtay shirkan ayaa warbaahinta la hadlay waxa uuna tilmaamay in xilka qaadistaasi ay ahayd mid aan loo marin habraac saxan. Waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeedino baaq beeleed oo ku aadan dhacdadii ka dhacday golaha baarlamaanka Puntland 2012-2020. Waxaan aad ugu baaqayaa dowladda Puntland iyo bulshoweynteeda reer Puntland, marka koowaad in dastuurku noqdo midka ina kala haga oo aynu dhowro oo waxaynu ku qoran aan ku camal fallo oo aynu ku ilaashanno masaalixeena caamka. Intaa haddii aan halkaas sidaa kaga tago, annagoo ah beesha Cali Abukor kana mid ah beelaha Abdiraxiin Ibraahin, waxaanu aaminsannahay si 100% ah inuu xildhibaan noo yahay Maxamuud Maxamed Barre, inuu beesha Abdiraxiin xildhibaan u yahay baanu aaminsannahay. Xubinnimada iyo xasaanadda uu nagu matalayana ay tahay kalsoonidii annagu aanu u dhiibannay, aanayna jirin sifo sharciya oo wax lagaga qaaday. Qofka markii wax laga qaadayo, wax ka qaadista wax badan baa ka horreeya. Waxaa ka horreeya in qofka la siiyo digniin, in qofka la mariyo ganaax, in marka saddexaad oo ugu dambeysa la soo eedeeyo. Waxaan ognahay intaa oo dhammi inaanay jirin. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay sifadaas iyada ahi si sharciyana uma aanay dhicin. Maxamuud Maxamed Barre waa barofasoor ku takhasusay siyaasadda iyo hoggaaminta. Waxaanu u soo dooranay oo ugu soo dooranay inuu nagu matalo annagana dowladda Puntland, dadweynaha reer Puntland uga faa'iideeyo aqoontiisa iyo kartidiisa. Dadka xildhibaanada ahaa ama dhalintaas mudanayaasha xildhibaanada ahaa dhammaantood waxay caddaynayaan, markaad warkooda dhagaysato, 8 qofba waxay caddaynayaan inaanay jirin wax sifo ah oo looga qaado xilka ay ummadda u hayaan. Wixii khaldamana hadda waa la saxaa. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Puntland wixiina ka khaldamay aan saxanno. Waxaan leenahay ha la dhowro nabadgelyada iyo wadajirka iyo xasiloonida, ha la dhowro baan leenahay. Dadka dhalinyarada taageersan oo faraha badan oo guuxoodu baxayo Puntland, khalkhal uma baahna, dhibaato uma baahna. Waxay u baahan tahay nabadgelyo,
waagi la dhisaayay iyo sida lagu dhisay waa isla garanayna juhdi badan iyo hawl badan iyo isla doonid badan baynu gelinay.